نالد حمل ميا. هول قال كان وهاميد أمن حقيقينا كسي أكر لوجو قادية أمنية حسيلوني ده يهور مركا كجرد دجمدة كحدة يقابل كبنادر أي واحد هور كعيب قدوميها رمها بلشاد دجمدة كحدة أهنا كسمها قدوميها دجمدة جمع علي أحمد محمد دوش وحنكوه لنا يهور قال كان قدوميها أمنية دجمدة عبد القادر عثمان نور يتليها عيدا كبوليس ميليتارو دجمدة كحدة قابل كبنادر شريف علي بدني هسي شي هولغالكان ايا سيغارا لوغا سميه انتا واحود او اي كاكوبان تاي دقمدا كاحدا اي قوبال كبنادر سي كور لوغو قادو امنية نبادا يا حسيلوني دا كجرتا دقمدا كاحدا اي قوبال كبنادر تاسي او تسالو واهيد ان شعبكا اي حل لغا ساقباركي كو عاوين ايين ودوينكا اي قوبها النسينة دا اي كويا لاد دقمدا كاحدا بارس مسوليين تان ايا مدمد احوقو رايستي شعبكا دقمدا يا جديد ليدا يا جو كدق ستلوين وحتر أوله دقمدا يا رم هاي قرار ورسيس انت يعني يا بسم الله وين بدنا بس كده يا يا رحلت كار بس بعدك على شدين ما ملقوه تشن على هذه هاي تور تور لو جنج واقوان فيرني أقصله كقصله واي وأنا أقع فير واقع فير هاي هاي ورحال دكور هاي جبنا انت كيف انت لا جبنا ابو سبع هاي نو نو وحل بدل هاي واكيف ترى الاخذ يا سدوا ان شاء الله هاي سي شي قدوميها احنا كسمها قدوميها دغمده كحدا جمعاله دوش هي كو ديري غليي شعب كاين لا شقيان لامها امنيغا سي غامبر لوغو قبطو ددك كشقين يا امني دردا واكوان قار كميدا شعبكا oo ka warramaya nabada iyo xasiloonida ka jirta degmada kaxda 2008 ilaa hadda degan runtii waa 16 sano ama 17 sano ku dhawaad marka inta gudoomiye soo martay sidii magacyadooda wixii oo dhan xogtii waaxyeeda inta ba xogteeda haay haday tahay amni haday tahay nabad haday tahay xasilooni jibigu dhan ba la wahaaya kan baxay ka soo galay wax walba dhacay la socdo marka way maasiin telefishinka dhamaan qaabka oo la socdaan iyo qaabka ay u faafinayaan wararka saxda ah iyo waxa ay bulshada ay sheegayso ama ka dhex buuxay marka roobkan intuu soo imaanin wala si sheego wala gasi digay dawladdu ka sii digtay adduunku dhan uu ka digay marka xaaladaha sabab roobkan ama xaaladaha uu sabab degmada ka xad qaasatan waxa ugu badan hadda kaamanka ayuu xaalada adag ku sababay sababtoo ah yaani inkastoo hadda madaxda degmada mar walba ay ka warhayaan oo ay la socdaan xaaladaha dadka degan gudoomiyaha qaasatan gudoomiyaha arrimaha bulshada ahna kusimaa gudoomiyaha iyo madaxda degmadaba ay la socdaan xaaladda degmada sidee tahay saasay tahay haddana ayaga ugu badan saameynta sababtoo ah degmada kaxda waxay marti gelisay degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu qaxootiga badan waa sidaas awgeed waxaan leeyahay si hadii loo fiiriyo waxa ugu badan ee saameynta ku yeeshay waa dadka qaxootiga Shariif Cali Badane oo ah taliyaha ciidanka Police Militar oo qaybta degmada kaxda ee gobolka Banaadir ayaa si kooban uga waramay amniga iyo xasiloonida degmada kaxda iyo wada shaqeynta kala dhaxaysa shacabka iyo ciidamada waxa Ilaahay maadiisa inaan ugu la dhibaataan kana la kulmin ilaahay ku maasan waxa kale oo kaalinta koobaad iskale shacabka degan degmada kaxda runtii degmooyin badan oo kasoo shaqeeyay waa jiraan oo gobolka Banaadir ka tirsan wali ma aanan arkin maamulka iyo shacabka oo iskarab jooga ciidamada garab taagan oo saas u la shaqeeyaa wali ma aanan arkin marka aadan ugu mahadceliyaa boqolkiiba boqol aad iyo farxad geliyeen shaqadoora aad iyo ugu maasan yihiin gacmaha is heystaan maamulka iyo shacabka ciidamada wax walba ay u baahan yihiin ciidamada waa la garab taagan yihiin waxay ka shakiyaan waa kuwaan ay leeyihiin aadan ugu mahadceliyaa marka waxaan rajaynayaa amni tan ka fiican hadda degmada ugu horeyso amniyadii la yiraahdo gobolka Banaadir waxaan filayaa degmada ugu horeysa inay noqoto kaxda waana rajaynayaa waana taaba marka aadan maamulka aan hay'adood iska leh amantaas marka aad u maasan yihiin dhammaan ciidamada dhammaan qaybaha kala duwan waa ka howlgalan waa waaye amnigeeru waa la isku halayn karaa waa seef marka waxaan marqaatiya xilligan 5 saac ay tahay adinka warbaahintii inaad ku soo dhiirateen xilligan 5 saac aadna la jirtaan maad ogeyn aan kasoo bilowno lug iyo baaritaan marka aad ugu maasantiin soo dhawaada
الدين عكلي قدوميها أمني قدك مدى كحدا عبد القادر عثمان نور أيها هوس كحريقي إن أمني قدك مدى كحدا أوي هاي مد ليسكوها اللي ينكرو وحنا أميشا كساري وراركب بين أبورك أه إيكادن كأهر مركا ينا بدا كجر تدك مدى كحدا يقوبل كبنادر دادك دقن دق مدى كحدا انت وناكسن معن انت كلا أرد بعتضود إن شو شيئا دتك وناكسن إن فرتك في غن قفك حن إن شو شيئا سي عن أول قبنا لبعتض أو مد كله حيس أو بحنا مر وحن كلا ربنا عبسيد إن لما تار ربنا وح عبسيلي يراد إن برشيد كده حب حضار ربنا دولة دو حوش خيسا شعبك شعبك حاربنا إيه إن أول قادن دولة دو إن لش خيام مر سي عن إسكو إذا رسانو iskuulana shaqeeyay si wada jir ah shaqadoodu waa wanaagsan yihiin laakiin waxaan rabnaa inta kasto cabsida ku jirto waa yaryin inta waxaan rabnaa inay cabsida si deeso dhirigelin aan siin waa ogtiin taariikhda ka hor maamo halkaasii oo bamla tuur rabo isku dhigtay qabatayne walaalaheen oo rugaha fadhiyaan oo ciidanka ah gurigiin korkiisa ka tuurayna bambo eraalka naqda ee diideen waa ay gelintaas waa waxa ka shaqeeyeen anaga markaa aan gaarsiinay bulshada aan u sheegayno aan leena waliba ninki dilo walaalka adigu deemay markaa taas aan leena si oo walaalka u dilin koogor adiga qabo ku dhaafi maayo markaa ugu dambeyn ku simaha gudoomiyaha degmada kaxda ahna gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada jimcaale axmed maxamed doos ayaa sheegay in nabad ka jirta degmada kaxda ay tahay mid la isku halleyn karo taasi oo ku timid buu yiri wada shaqeynta shacabka degmada iyo laamaha amniga sidoo kale gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka inay ilgaar ku hayaan qoysaska barakacayaasha ah ee ku sugan degmada kaxda kuwaas oo xilligan wajahaya duruufo nololeed iyo saameynta uu ku yeeshay roobka iyo daadadkii xoogganaa ee ka dhashay bulshada degmada kaxda maalmahan waxaa daayay roob oo ilaahay uu keenay daadadna wato daadadkaas haba ugu daraadaana barakacayaasha barakacayaashana saameyn uu ku yeeshay bulshada kale degmada degana saameyn uu ku yeeshay waxaan leenahay bulshada degmada kaxda deganay jidadka oo roobka saameynta ku yeeshay ee dhibaatooyinku gaartay gacmaha aan isqabsano nagala shaqeeya anaga bilaabayna shaqadooda waxaan ka qaban doonaa waxaan ka qabanaynaa bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan Abdulqadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet